maamulka xaafada koosaar ee magaalada burco ayaa iyaguna waxay ka caawanayaan. Warbixin dhowaan ka baxday mid ka mid a warbaahinta somaliland taasi oo ay sheegeen inaanay ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta ee ka jirta xaafadaasi. warbixintaasi ay xaafaddu ka cawdeen iyo waxyaabahay ahayd iyo sidoo kale waxay dadkaasi yidhaahdeenba waxaa warbixin ka diyaariyey kana soo diray magaalada burco wariyaheenna maxamed siciid gaxnuug. maamulka iyo guddida xaafadda cabdiqaadir koosaar ayaa ka jawaabay warbixin hore uga baxday qaar ka mid a warbaahinta afka soomaaliga ku hadla, taasoo ay ku sheegay inay warbixintaasi liddi ku ahayd guud ahaanba deegaankaasi. waa siday hadalka u dhigeene. ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda cabdiqaadir koosaar mudane maxamed axmed hirad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafaddaasi oo dhammaantood bacarabaabay. warbixintaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxay i weydiiyeen inaan xaafadda joogo, kadib waxaan u sheegay inaan Hargeysa jiro safar shaqana u baxay. guddoomiye ku-xigeenkii bay weydiiyeen, isna wayla socdaabaan ku yidhi. waxa ay markaa i weydiiyeen xubno kaleoo xaafadda oo guddidi inay jiraan, waan u sheego qaar baan lambarradooda siiyey. haddii aan siiyey waxa weeyaan wax xidhiidhana lamay samaynin, shaqadiina sidii loogu talagalay umay qabanin. waxaan qabaa fariin lasoo faray keliya inay waxay gudbinayeen ay ahayd, fariintiina si qaldan bay u gudbiyeen. waxay sheegeen inaanay xaafaddan guddi lahayn oo guddi fadhiida ay leedahay, balse aanaan annagu isu qabin inaan noocaan nahay. waxa aanu runtii aqoon badan u leenahay muddada dhowr iyo tobanka sannadood ee ay xaafaddan u jirdayba annagaa ka shaqaynayna maamulla u ahayd. annaga iyo dadka aanu maamulka u nahay isma hayno wax khilaafoodoona dhex yaalla ma jiraan, wax barobaganda iyo wax dacaadadoo nalaga fidiyey ma jiraan. waxaananu aqoon iyo experience u leenahay qaabka aanu u shaqayno iyo mandate-ka aanu u haysano shaqada iyo sida aanu runtii waxaanu u qabanaa inaanu sidan ugu fiican inaan u gudanaabaan qabaa. waxaan tababaraa guddiyada kale ee xaafadaha kale oo runtii aqoonta iyo experience-ka aanu leenahay naga faa'iidaystaan u faa'iidaynaa. markanu noocaan nahay waxaan qabaa ninka warbixintan laga bixiyey inuu yahay nin fariin lasoo faray gudbinayay oo fayras qaybinayay aan jirin. waxaanan leeyahay star tv waxa uu naga galay dembi, xaafad ahaan buu dembi naga galay. xataa imaatinku yimi iyo wixii u socday baanu ilaahay saacaddan garan laanay. waxaan u arkaa dee fariintaa lasoo faray inuu gudbinayay, laakiin dan kale aanu ka lahayn meesha inuu war ka bixiyey inuu wax ka gudbinayay aanu doonaynin. burburin iyo runtii iska horkeenid bulshada iyo maamulkooda unbuu waday. waxaan leeyahay xaal ha siiyo iyo boolajiis star tv guddida koosaar iyo xaafadda koosaar. ayaan ka jawaabaya oceegaya xaafadda koosaar ama cabdiqaadir koosaar, fariin baa dad ujeeda leh u soo dhiyan fariintan iyagu fidiyo sheegay. kuwa intaasaa ku dhawaa kuwa guddida ceebaynaya ama maamulka koosaar ceebanaya ama xaafadda waxa ka sheegayaana dad ujeeda leh weeye, dad xaafaddaana maaha. ee timi ee ceebaysay dhalaacaysay xaafadda maamulkeeda guddideeda maxaa kugu idhaahdaaye ceebaysay dhaleecaysay dadkii hadlay ee sida fiican u hadlayna hadalkooda qariyey, iyaguna dad dan leh ahaa oo ka hadlayey wax aan jirin ka hadlayey ayaan anagu lahayn ka hadlaynaa. dadkaas waxay ahaayeen dad dan kale leh. fariintaasi mid meel ka dhac ah bay ahayd, mid aflagaadaa bay ahayd, tv starba waxa uu soo gudbiyey oo anaan garanayn bay ahayd, mid xaafaddayda ka dhex timi may ahayn. ay sababtu tahay dee dad xaafaddayda dhexdeeda ka hadlaya waanu arkaynay siday kamaradu u haysayn loogu qabtay adadii qof fariin xaafaddayda gudaheeda gudbinaya ay tahay. arrinkana laga fidiyey inaanu jirin yaan idiin sheegayaa, oo aan wax koosaar samaysay aanu ahayn maxaana idhaahdaaye oo uu been yahay yaanu annagu idiin sheegaynaa. guddiduna xaafadda waa u shaqaysaa mar walbana waxay ku howlan tahay howlaha dadweynaha iyo danaha dadka danyarta ah. wariyaha sheegay warkaa aan jirin waxaanu leenahay wa waxaan waxba ka jirin saliya raadna aan meel ku lahayn saxaafadana in laga sheego maaha waxaan meelkama jiraanka ah. maxamed siciid gaxnuug, telefishinka caalamiga somali channel, magaalada burco.